barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maxudiin haddaan kaala hadlo, horta waa mahadsan tahay su-aashaada, aad u mataqaana u fiican u qurux badan. Waa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay kicinta abaabulka iyo kicinta bulshada ayuu mataqaana ku saabsan yahay, oo waxaa loo kicinayaa kambeyn olole aan ugu jirno sidii shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ay u heli lahaayeen minimum wagekooda $20 looga dhigi lahaa 10 maalmood oo paid sick days la siin lahaa, cusuryadda iyo midabtakoorka loo baabiin lahaa, status for all qof kasta in la siiyo deganaasho joogta ah oo rasmi ah oo aan loo firin qaxooti waaye iyo migrant waaye aan loo firinin. Marka barnaamijkan intaasuu ku saabsan yahay waa badan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waa minimum wageka in la kordhiyo 10 maalmood oo sick days in la helo, shaqaalaha la ruqseeyo, gardarada lagu ruqseeyo, inaan kambaniyada ruqseeyo aan dacwad maxkamad geyno. Magaraysaa kuwa loo diido inay tukadaan salaada, inay tukadaan oo kambaniyada u diidaan kambaniyada inaan geyno, mataqaanaa hayo rights ay u leeyihiin inay tukadaan kambanigii u diiday inaan geyno. Ololahaasuu ku saabsan yahay Soomaalida waxaa laisaga yimid Windsor, London, Ontario, Niagara Falls, Hamilton, Kitchener iyo Ottawa. Torontona waxaa ka yimid wixii community leaders ahaa waa ka yimaadeen. Marka dagaalkaasaan ugu jirnaa, waxaan rabnaa inaan sadan Soomaali nahay aan isku duubanno oo aan midowno oo kambeynkan aan ka wada shaqeyno si aan nolosha shaqaalaha Soomaalida iyo bulshooyinka kale shaqaalahooda noloshooda kor loogu qaado. Cabdullaahi, dadka inta badan maanta qaarkood waxay aad uga cabanayeen agensiyaasha dadka shirkadaha loo shaqeynayo iyo qofka shaqaalaha ah, waxaa udhexaysa hay-ad udhexaysa, marka dhibaatooyin fara badan bay ku hayaan laftigooda, xuquuq badan oo dadkaasi ay heli lahaayeen agensiyaasha hortaagan. Idinku marka arrinta agensiyaasha mowqifkee ka taagan tihiin? Annaga ajensiyaasha mowqifkooda waa ognahay dhibaatada ay ku hayaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha u shaqeeya shirkada. Waxaan rabnaa oo hadda aan diyaarinaynaa sharci lagu baabi'inayo oo inaan la dhexgelin shirkada loo shaqeynayo iyo shaqaalaha u shaqeynayo, in shirkad ajensiya aysan dhexgelin. Waxaana arrintaas loo sameeyey shirkadaha waxaysan rabin benefit caafimaad iyo ilko iyo inay baxshaan iyo daawo iyo ma rabaan benefitkaasi dedi, waxayna rabaan markay rabaan inay u yaraan. Qofkii schedule ma laha oo waxaa loo yeerayaa telefoon loogu yeerayaa, markaasaa soo gala leeyahay, mar waxaa la leeyahay imaanna la leeyahay. Marka ajensiyaashaas dhibaato xog leh ayay ku hayaan shaqaalaha maxudiin, waxaan ku dadaalaynaa inaan ka takhallusno. Haddii kale waxa waaye, ugu yaraan waxaan rabnaa markay dadka shaqaalaha u shaqeeyaan shirkada 3 bilood, shirkadda inay shaqaalaysato toos u shaqaalaysato shaqaalaha. Dadka shaqaalaha ah dhibaatooyinka ama cunsurnimada ka tabanaya sidee bay runtii arrintan usoo bandhigi karaan oo ay idiin soo gaarsiin karaan? Shaqaalaha annaga horta waxaan daafacnaa 1,200,000 oo kun oo shaqaalaha Ontario degan ayaan daafacnaa haddaan nahay Workers Action Center. Halkaas 1,200,000 oo kun waa union kuma jiraan. Shaqaalaha unionada ku jira waxaa daafaca xuquuqdooda, unionada daafaca. Annaga waxaan daafacnaa shaqaalaha aan unionada ku jirin. Annaga marka waxa waaye, waxaan leenahay magaalo kasta, waxaan ku leenahay wakiilaan ku leenahay, wakiiladaas la soo xiriirayaan, telefoon usoo diraan, case worker aan u qabanaynaa, lawyer lacag laanaha u qabanaynaa, kambaniga maxkamad ilaa maxkamad aan geynayna hadduu la yiraahdo. Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Adaa mudan muxdin. Hadda baa diina ku yiraahdo.